baa la soo orday khayr wacdi baan halka la soo maray maanta arkay maasha war farxad lan maanta arkay maasha Allah hada waxaan rabaa inaan ka faa'iideysano aynu ka faa'iideysano halka la soo dheemaalay ha waxaan rabaa maxay ahayde inuu waxaan arkaa nimankii oo wada afar afaraystay iyo odayaashani oo wada kali kali haye marka waxaan rabaa walaalayaalow ee maxay ahayday sidii nabigeenu sheegay sidii diinteenu sheegtay cali salaatu wa salaam ina odayaasha firiinka dhigtaan laba labaday rabaan saddex saddexday rabaan afar afartay rabaan maxay ahayday in shan laynooma badnayn waxaan rabnaa odayaasha ina firiinka dhigno hada ma garateen in hada walaalo waa kaas waxa weeyaan odayaasha aynu fasaxno odayaasha cun qabateen baynu ku hayna odayaasha aan waxaan ku cun qabateenta ka qaadno odayaasha aan u gurgurino Masha Allah. Leila iyo taabay. Haye. Waa war lagu farxo. Sax. Aad baan ugu farxay. Masha Allah. Waa walaal mid baan rabaa inaan ku dhaho. Haye. Aniga xal masaxdi ahaan. Haye. Lix bilood baa waxay qabay ninkaaga. Haati. Ninkaaga ay qabay. Lix bilood baa ninkaaga ay qabay. Ninkayga. Ninkaaga ay. Leila. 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 naya ana baa kuma ku samayn waxa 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 ku sheegta waxa walaal ma ayay ayay wacdina sheegay hadii ka afar hab guursay walaal ma sheegto walaal ma walaal waxa simka wani baa dhacay ninkeeda lama rabto waa niman ka maxay waxa ayadu samayn kara maxaa nagii la dhahay leelo walla ka tuu naxay walaal horta bun soo kiciya na leelo kac leelo kac kac leelo hala wadna leelo he walaal he leelo maxaa ku dhacay walaal sidina wacdina afar afar shan la guursado sida leelo hala wadna walaal le dhageyso leelo soo adigaan suuxay sidan ku sheegay maya walaal ma qabto ficil adigu aad samayn karin dadaha walaalaha ay kula midka ugu wacdin wax kale ma keenay ugu wacdin hada marun baa mise wariyo walaal ficil adigu aad awooday wixii mariyo ama sarun dhageyso horta ficil adigu aad awoodana aad samayn karin gabdhaha xaafad inta isugu yeedhaa ugu wacdin adiga ninkaaga uu guursaday markuu lagu yiri soomaali suuxi ha dibadu soo baxnaa fursad soo garaacayaan marto baan ugu wacdin waxaan anaga marka waayahay bismillaah hadda hadal u lahaa la intan togo baalka mid ka soo dumaa maya shaybaan ka soo narwa been waxa sadan kugu eegayni saa u soo xasi gabadhu wada soo xaynaa dareen naga daay way taali ahaan shaala ahaan aadan maalinta baad in la iman ayaan anaga soo dheena taraa guursata waxba u guurinina ha sheydaan ka soo narwa sidii xaaladu waa okay waxba ma jiraan wadna